meesha aan tagayo cid aan la kulmayo dad baa maamulo haddii yidhaahdaan ma bixinsid ma baxay waa dad hubaysan cid laga qaraayo ma leh sheekh shantay oo bareeray caddeeyeyna cidda ula shaqeeyo hanjabaad toos ah igayo dad ay kala qiimo badan tahay naftooda iyo xoolahooda na waa diyaar muqdisho joogaan wariyaa ilaahay yaqaan bad bay keentay doonidan lahaa bay loogu dhoofin dhalinyarta ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacaano wanaagsan dhammaan umadda soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ilaahay waxaa idinka baryay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban mar labaad waxaan idin leeyahay iid wanaagsan dhammaan umadda soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waxaan rajaynayaa inaad farxad ku iidaan inta xanuunsan ilaahay caafiyinti dhibatana allahu naxariisto bishan bisheedana ilaahay barwaaqiyo bashashu gobonimaha nagu gaarsiyo umadda soomaaliyeed oo mid ah iyo inoo gacmahaysaysanna dirc keliya ahaantii dalal guusha kama helo dadkaa gees lagu yahay soomaali midnimada iyo walaalnimaday wax ku tahay eege walaalnimo iyo midnimo wax dhaama la waa waxaan kaa codsaya daad ku xunay janaalkana sabskribe ku saartid fura gambleg soo noqto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iftiiminta xaqiiqooyinka ma wax laga qadaaba bejka boodhariga caashiqa ee facebookana follow garay barnaamijku lagta waa ku dararaa darar eegay sii fogaya waa sii fogayaa lagta ku bob aragtidaadana kumantiga xaggoosa igu soo qor waryaadaheen waryaadaheen waxaa la yidhi nin fadhi xun haddii la arko nin fadhi xun soomaalidu wax ku maamaadaa ninkii fadhi xun inuu wax qarsanayaa la moodaa war ninkii shantay ahaa sheekh shantay ninkii ahaa saa ninkii u wada soconay oo aan u lahaa ninkaas waxa weeye waa laandheera laandheera dhalay oo waxaa qurunkaa buu garanaysaa ya laba xiniyood buu meeshaa ku joogay ninkaa waa taageersanahay tunkaa ku shiday ninkaa subaxa saaka ah ninkii madaafiic buu qaatay hubbuu qaatay waaba bareeray baa bareer buu u sheegay wuxuu yidhi aniga waa kooxdan la shaqeeyo iyo qofka aan ahay iyo ciddaan ahay baan idinka dabageynaya oo cad baan ku yidhi intaynu niqiin intaynu niqiin bahashu waa dhaaftay eegay awal ninkaa dee anugu waxa weeye dadkaa xunxun ee qurunkaa ee waxa weeye wada caariyaadka ee halkaa maqaraysaa ee baan lahaa dhagaha ha gooyo oo runta ha u shago oo ha fashilo laakiin bahashu markay dhishiiko iyo tagto iyo suug iyo tagto anugu halkaasaan bireeg ku qabtaa sababtoo ah dadka soomaaliyeed maxaa dhameeyey waxaana dhameeyey suug iyo miino iyo garaysaaye iyo qarax iyo bayoog iyo xabad baan laysay in labad baan laysay anugu qof dambe oo soomaaliya in dhibaata gaadho oo waxa weeye in uu dhaawacmo raalli kama yihi or ninka saaka waa bareer wagareyka waasacan wax la yaab la weeyaan sida wariya soonaad ninkaan soo hadlaayo ma waadaagna sheeke orka wareef ma lagu day adkaatay adkaatay saaka adkaatay bal ninku waa sugan sheegayaaye waa caddaystay hanjabaad caadiya buuna dirayaa oo dadka qaarkood iyo culimada qaarkood oo si toosa ugu dirayo wada dhegeysan dad mabaadiida aan mabaadii ku kala tagnay ay aan shan sano iyo toban sano aan kala maqnaynay maanta aniga inay rabaan inay dhiigooda ii huraan warhayooy dad aanu mabaadida ku kala tagnay shan sano iyo toban sano ka hor eegay wuxuu yidhi ninka loo golayow ninka loo golayow ha iskaabinays garo markaasa waxay tiri gabadhii halka loo golayahay haw gudubta sheekadu haba sheegsheegi mayne wadwad mayne wuxuu yidhi toban sano dad aanu mabda ku kala tagnay saaka diyaar ba xoogiyi bad inay dhiiggooda i daadiyaan adkaatay adkaatay intaynu niqin waa dhaafta beela ku dagt war ninkan inuu anigu maanta ma qarinayo nin la maamulaanahay meesha aan tagayo cid aan la kulmayo dad baa maamulo haddii yidhaahdaan ma bixinsid ma baxay waa dad hubaysan cid laga qaraayo ma leh dad hubaysan waayo aniga waa la imaamulaa dad hubaysan baana imaamulaa meeshay dhahaan tagna waa tagaya meeshay dhahaan ka joogna waa ka joogaya cid laga qarinayaani ma jirto waa bareed waa ruu maasha ninka la yidhahaa wallahi waa la suqaarinayaa waa la dejinayaa aakhira loo dirayaa la buquujinayaa dhulka laga dusinayaa wallahi inaan lox kaadhi waa wareeg maalinba baac buu lasoo baxayaa maalinba baac buu lasoo baxayaa sheekh shantay laakiin maanta waa cadaysta warkiisa koox hubaysan baa idaba fadhida buu yidhi imaam shah muqdishayna joogaan dadkana intaasaa laga gurayaa buu yidhi oo cad buu leeyahay suqaarin
هو وحاري وحان كلو كنت شان هاي أنكو دمية لبا قضب لبا قضب أو مانت الصحة عندنا لقى غريني قبيل وانكو تشان هاي هيرك قبيل اللي هيدا هادو لبا قضب وانكو تشان هاي ورطة قبيل وانكو تشان هاي بيقولون نير هيرك الدشي بارا ورياره ورحاقة إنو قبلنا ورحاقة إنو قبلنا هديكي كتاب كسيدي يوكي سياسي هاي مدحكوتي داها يوكي مقرأي ساي فيسبوكر كا iyo kii ganacsadaha iyo wadaadkii iyo tuugii wixii hadiis ku sii ay qabiil dabada ula galiya maxala war nabiyullaahi maxamed (alayhi salaatu wa salaam) wali intuu soo istaagay ma oran anigu reer bani haashim baan haye oo laandheera ay ma reer bani maqsuum ma maree cabdi shams baa taaban karo waliga afkisa lagama maqal maalin buu yidhi maalin ayuu yidhi anaa maxamed أنا محمد بن عبد الله أنا محمد بن عبد المطلب أنا محمد بن هاشم مالي بويري مالي تانا قوب دا قلب اللي تشوبي أو سيفتها وحوي درقيسي مركاسا اللي يري يادقو محمد سيها أنا محمد أه ومحمد بن عبد الله أه ومحمد بن عبد المطلب أه ومحمد بن هاشم أبا الرسول أه والنبي أه حقه كل شيء رجيو كلها أنا مدحي وينتي وقريشيت بيها لكن ما لنا مؤرن غير بني هاشمو إلى الطيالة وطيالة قالوا شفها ما قرا عن أنا حكوش اللي يقف حق مرق وضو وحوي ومن إسلام كأولمبا ولا القوة أو قرب قوة ولما تا قبيل كتاني وتاني قرا عن دوي وتيو ما تصور لي كباب بعض بحكي قبيل وخطة شرية عشان طيوط ونير غير قل سحب أنا متعين يعني بل قرار تاجر أنا قرار الله ما دوايو دت كأني يسوع عينه وحي سهلين دادا مباديدة كوكا للدبنيني ما انت عنيقيني قربي نغدان حروا انا كافا يديست داد مباديدة عن مباديو كوكا لتقني اي ان شانسان ايو طوانسان ان كلامغنيني ما انت عنيقيني ربان اني ديقو دي ايو هران طوانسان دادا مغنيني باساك الديار وابو جير اي ديقو دي هران وشهيدان ها ولك هالك يا فلان قلايو انا بض قلاي هو سوالي هذا عكس وقت العيد دبلي ما عندي شيء يا دري يوه بل ما يقال هاي هاي اتخاطي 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 قلت لك اروح هذا يا فلان قلت له بر ما كرمش بر ما كرمش بر ما لي اتخاط حتى تاوي سهلين غير الله سيو مرك عايدي اذا صوضا هنجبات اذا صوضا قضب كلوان وحان كلو كتشانهاي داد وحان دهاي إلويهين وحبا ما قريناهي وحان آنيقو شيغايو داد اي كالاقي مبادانتاي نفتو دي حولوهو ده نوا ديار مقدش جوبان فردو وحان بوغن اكسن إلهي كبغا وفسقيا چوچيا وحاراتا چوچيا قفل بوكوين وكوين توانا كوان اكسن وانا كلمة حقا انتا آنيقو مديدين لكن وحبان تليه يكو حبان وطاه أتكات أتكاتي وعيرين بات بايكانتي دوني دان لها بايلو قلوف وريك الشنطاية يساوه ده سعوني بودو شيكا فولا دي شيكا أولا حسنا ميلا هاو بارو عفتي يددكو والله ينا آخرا قدري نايا نقا باريدا نقدو عرقا وحاسا اسلا هالكا كبوتي ما اسلاهاي باشا هاتي عين داخلي هذا دهان ما بحاي شد ما بحاي هذا دهان بحنا ما بحاي هذا ده صغاري لو صغارني هو بقولنا وابطان ولي ولي ويدين عليه هو من الدولة يا الدولة ديتي ورا هيردك وده هو بيسين يقولي ها هنا مقدس ولا يا ده ولا وده هو بيسين يا سوالي ولا باه بيسين ورا تدات بينك بيسين سوالي ولا باه بيسين يا حتى نيله بندري ودات هو بيسين هذا لقى قراي ماله دات هو بيسين واي ماشي إيره هذا ما أدي كرتيدنا ما أدي
anigu maanta ma jahal la haysta cidda aniga rabto inay dhigiga difaacdo madaxii saarantahay annaga lagama qarnayn waay marka habeenki marka xabsi guriga anuu xabsi guri mihi laakiin dhalinyarta ayaa maslaha waxay u arkeen anigu inaan guriga ka baxin dhalinyarta waxay tahay maslaxad buu arkeen inaan guriga ka baxin arriyada inay walba dusha laga ilaashanaya hooy hooy Soomaaliya degdeg baan waxba idin kareebin degdeg baan waxba idin kareebin wadan soddon sano burbursanaa baad ku nooshiin ood ka timaadeen war adduunka dushaas la iskala socda dabagalaa baa soddon sano isku qabo qofur wala faaqi laasho wali baan waxaan maayay shantay dadka inuu si caadi ugu digay macnaa eegi ninku digay kuma digin inuu kureeyo intu soo alo aamusa lagu suqaarin lahaa adder ba shirwi ورعيدي سوكر بس الشيخ سنتاي بط ما كنت تام بط بط ما كنت تام لك أول وو بتوح الله هل كان كوض بوتي والله كوا حني ملاها يا ابدرا لو رجع ده عصي لكن الله يسوع لسه الله يسوع كفرست نشيك أنا جدي يا هاي باي وما يروح نشيك هذا بريد كلام كوسع dowladda dadku way wada haysan yihiin waxa jira hay'ada ganacsiga jira dawladdu hubku way sharciyeysa waxa jirto kale dad dawladda ka tirsan oo dadkooda qabiilnimo ugu la joog wax la qaraayo ma jiraan waxaad ii sheegtaa ama ii kala saartaa odkaad laba dhinac waxa dhisanayay haga qabiilka iyo kooxdayda ila ii shahiidaan diyaar ka waa dadka hubeysan ee hadda gurigaaga kugu waardiyeynaya ma dad dowladda iskale u soo dirtaa mise dad qabiil ahaan kugu difaacay dad hubka ay wataan uu yahay hub laga sharciyeysan dowladduna ayna soo dirin aniga qabiil igula jooga weeyaan meel walbayna joogaan dowladdu ciidanku mar walba uma baahna كات اد كاتاي شيخ سنتاي و هو لا سو بخاي ميعيان تا دار لا ليك ديشيكيان لا هيرن اسكا ديغان ولي با و خوين كو خاد مبدا كو كلا دوارين اون مودي سي سن ما تو استاغير سن وروي لا فين لا شط ما يكو يبي قال شو جوغا بالك يخ كشف شي بينا كان وركا سو نينكو وا با يدين ديغي با وروي هوي هوي ور دال يروي ورانو ودي كار دي بقيانيو dalyaroy waa idin baqayaa badan badiina ahayn hagelina wadankani wadan burburay dowladnimo iyo qaranimo maalintii in yar yado loo sameeyay bahalo oo dhan isoo soo yaacayaan waad aragtaan maanta waxa weeye iftiin yar baa soo baxay dowladnimo yar baa la helay nin miskiina oo farmaajo yado oo waxa weeye wax rabay inuu hagaajiyo iyo waxa ka warudheego oo afarta koonisa loo fagtay 10 mishiin loo dhigay maanta waxa weeye madax ku tido dhan baa hor u soo fadhida ora dareyal ahmed ishaaga mana ugu niyay yahow shalay waxa la dilay allah uu xaristay wiilkii ee khayrka badnaay dadka masaakiinta xuquuq qiminay ee waxa weeye tooraha xaato liido wadu gini wala dilay abwaan bedel wala dilay war dhal yar oo israaliya la fiina ilaashada anagu naxdin maana walba kama bixin karnay warintaad wadanka joogtaa adoo la fiina ilaashada waxa weeye waxa fahmi weydan iska dhaafa nigaasina waa waydiin digay amaan siiya alleena duulay adkaatay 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 inta inuu dhigay waa dhaaftay hay hanjaba toos u diray hanjaba toosa wallahi bulay caadi baa la soo qaarinay sheekh santayow halkaan loogu qabo libaa halkaan ku qabo baa shaqalaas warkaaga dabiiciisa soo garimayso subhanallahi rahman bareen u sheegay bareen tani ku diyo kuma dilin oo barnaamijka iftiin mid xaqooqi walaalka afjax boodana dilay tani inta aad ku dhigto waxaan loo baahan barnaamijka oo share garasid channel ko subscribe ku saartid oo aad gaambaleelka furatid si ka daawanayso ka tagne aragtidaadana kuma tii u wareeg assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh